waa midayo oo markale ka muujinaya midnimada iyo wada jirka jamhuuriyadda Soomaaliland maanta xarunta gobolka Daraawiishta ee Laascano muuji wada jirkeeno ayigeena kala muuray runtaki kumudila wacdaro aan hore loo arag ayuu ka dhex sameeyay magaalada Laascano oo di xarunta gobolka Sool hoggaamiye badmaax iyo urur siyaasadeedka uu hoggaaminayo oo sita magaca wada jirka iyo midnimada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana taageerayaal tiro dhaaf oo kumanaan kun kor u dhaafay ay subaxnimadii saakaba iska soo xaadiriyeen goobtii uu ku soo bandhigayay dhoolla tuskiisa iyaga oo dadkaasi u soo jarmaaday sidii ay cududooda u muujin lahaayeen sida oo kale hoggaamiyaha da'da yar ee urur siyaasadeedkan majaraha u hayana u siin lahaayeen codka kalsoonida hoggaamiyaha aan turunturada siyaasadda iyo seermaseegtadoodu ay kala fog yihiin oo ah aqoonyahan daayar waqtigan xaadirkaana ay Soomaaliland u baahan tahay ayaa dhammaan lixda gobol ee jamhuuriyadda waxa uu ka helay taageerayaal tiro dhaafa kuwaasi oo ku dhiirigelinayay inuu maanta majaraha u qabto oo meesha la doonayo gaarsiiyo jamhuuriyadda Soomaaliland oo in ka badan 130 sannadood aqoonsi raadinaysa cismaan maxamed badmaax hoggaamiyaha urur siyaasadeed ka mideeya ayaa ku dhex lugeeyey iyada oo taageerayaashiisu ay hareero socdaan magaalada Laascano ee xarunta gobolka Sool ugu dambeyntiina guddoomiyaha halkarka ah ee ay shacabku codsanayaan inuu hoggaamiyo ayaa goob fagaare ah kala hadlay taageerayaasha urur siyaasadeed ka mideeya ee magaalada Laascano bay dhiibteen waxaan anaga ka ballan qaadayaa waxaan ballan qaadayaa inaan fiiro gaar ah u yeesho gobolka Sool waxaan soo maray iskuullada saaka makhaayadaha laga shaakeeyo shacbi fiican oo xariira oo u diyaara horumar oo aan qoqob iyo qabyaalada qoon gobolka Sool waxay caddeeyeen inay qabyaaladii dhacday hadhacdo mideeye ha mideeye qaranka ilaahay waxaynu ka rajaynaa ilaahay baa inala jira ilaahay baa inala jira shacabkii bay nahay aniguna shacabka anigaa matala kuwa danyarta anigaa matala kuwaan waxba haysan anigaa matala waxaan doonayaa inaan xagga hoose ka soo bilaabo hoggaaminta hoggaamintu xagga sare kama bilaabanto waxaan ku ballan qaadayaa in aan keeno kow caafimaad bilaasha waxbarasho bilaasha hableheenna quruxda badan ee xijaaban ee dhowrsan inay helaan jaamacada bilaasha wiilashu inay helaan jaamacada bilaasha markay ka soo baxaan inaanu shaqo abuur u samayno markuu soo baxo shaqo la'aan ma noqonayso waxaanu doonaynaa caafimaadka duqeyda iyo haweenka gabadha u dhimanaysa umusha ku dhimanayso ee dhiig baxaysa inaanu u keenno awood iyo kaabis caafimaad ku filan oo deeqa waxa weeye mideeye waa aragtaan caruurtaydii wanaagsanayd baad joogta duqaydii baad joogta hablihii sharafta badnaa baad jooga dhallinyaradii baad joogta mideeye ogaada raxmaan raxeelaad iyo aad baan u bogaadinayaa ururka mideeye ka soo qaybgalayaasha qiimaha iyo qaayaha leh aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa maanta waxaynu haysanaa codkii waynu buuxnaa waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo guur iyo gobonimo mideeye cadowgu ha jabo ha jabo cadowgu mideeye ha guulaysto ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed